khilaafaadka siyaasadeed ee ka jira dalka Soomaaliya maxaa lagu xallin karaa iyo arrimo kale. Waxaa in muddo aad soconaysay ama dadku isweydiinayaan mar walba oo dowladdu ay hal sano u dhiman tahay ama hal sano ay wax u dhiman tahay, maxaa kiciya khilaafaadka siyaasadeed? Maxaa doorashada mar walba oo waqtigeedu gaaban yahay sabab u ah in la yiraahdo doorashadii waqtigeedii mar walba la rabay in la sheego? Maxaa diidan in waqti hore doorashada lagu dhawaaqo? Nidaamka doorashada waddanka maxaa waqti hore diidan in lagu dhawaaqo? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaynu ka qayb qaadan doonaa. Waxaa igala qayb gelaya Professor Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, ex xildhibaan ahna wasiir ka mid a wasiiradii dalka soo maray, waa Ibraahim Xabeeb Nuur, iyo Professor Maxamed Xasan Doob oo ah aqoonyahan ka faallooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Waxaan ku bilaabayaa Professor Dalxa. Waxaan jeclahay in mar walba nuxurka ka eegno waqtigana inaan soo baaqaabino insha allahu tacaala. Professor Dalxa, maadaama wax badan aad kusoo jirta dalka Soomaaliya, siyaasaddeeda baarlamaanka Soomaaliya hadda ka mid baa tahay oo caawad barnaamijka ayaad nagala qayb gelaysaa. Marka Soomaaliya markii hore siyaasaddeeda waxaa xadayn jiray baarlamaanka Soomaaliya oo sharci dejiye ahaa. Hadda mar haddii ay siyaasiyiintu leeyihiin waxaa isku dhex milmay xukuumaddii, macnaha baarlamaankii, maxkamadihii laftirkoodii, macnaha madaxweynaha Soomaaliya uu magacaabayo oo aanay jirin kula adeeg garsoon, yaad u malaynaysaa in siyaasaddan laysaga soo horjeeda wax ka qaban kara? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xasan cadde, marka ugu horeysa waxaan salaamayaa saaxiibadayda oo qiimaha leh, doctor ex xildhibaan Xabeeb wasiirna soo ahaa saad sheegtay, professor Doob oo runtii siyaasi wax badan meelo fara badan aan maartay iskaga soo dhacno, TV-ga Somali Cable iyo dadka Soomaaliyeed ee naga daawanaya ama nagala socda dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, salaanta islaamkan horta leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Soomaaliya si guud ahaan waxaa hadda bilowday ma aha khilaaf iyo isqabqabsi siyaasadeed. Tan iyo lixdankii markaad jadwalka siyaasadda Soomaaliya aad fiirisid, wax aad moodid inay caado oo ay u ahayd mar waliba markii laysleeyahay waa laga gudbayaa marxalad, marxaladda kale marka loo socdo waxaa bilaabanayay maaragtay khilaaf. Lixdankii markaad eegtid, lixdan iyo sagaalkii, isbeddel meeshii laga filayay madaxweynihii jamhuuriyadda waa tii la dilay oo Cabdirashiid Cali Shaarif Maarke. Kacaankii markuu qabsaday ee hanti wadaagii iyo haddana mawjadihii kale ee la dhexgalay waa tii inqilaab dhicisoobay 12-kii Abriil. Wixii ka dambeeyey mucaarado iyo waxba isa soo taraayay ilaa isbeddel haddana kacaankii kacdoon uu ku yimaado jabhada ay abuurmaan, jabhadii haddana iyagiiba haddana isku kacay, isbahaysiyo haddana ayaa abuurmay oo siyaasadeed oo loo kala baxay maartay wejiyo fara badan. Marka mar alaala markii haddana aan kasoo gudubnay ee dowlad Cabdiqaasim waqtigii haddana tii u horeysay iyo Cali Maada Jabuuti kasii horeysay la sameeyey, mid ka nabadgashay khilaaf ma aysan jirin ilaa lagu keeno tii imbagaati. Tan hadda ayaa rabaa inaan ka hadalno, haddaan taariikhdaas waqti badan naga qaadanay. Marka hadda waxaa jira, adigu baarlamaanka aad ka tirsan tahay, wuxuu lahaa sharciyad iyo nidaam uu ku shaqeeyo oo macnaha haddii xukuumadda xumaato la rabay inuu toosiyo, haddii madaxda waddanku ay si noqdaan uu toosiyo, maxkamaddii dastuurigana maanta ma ay jirto. Marka baarlamaankan hadda laftirkiisa dhisan maxaa lagu tilmaami karaa? Xildhibaanadiisa maxaa lagu tilmaami karaa?
ومحسنتهاي بارلمان كان هدا وحالقو تلمامي كرا بارلمان جيرا هدانا سيدي للربي هوشي سي اما ايكو هبوني انا اسعونين ايادو اي سامين فربادن اي ليهين حلبانا دا لفتر كودا او اي نقدين حلبانو هوشي يغا لغا سوغا يي اي امد اي افرد دي اي ان مارت اي قبطان لغا ربي ميدانا اهين ان ايكو مشغولين حد حلقان دورشا دا لقر شي حلقان لبدو كن ايو كوية لباتنكا احزاب سياسة ديد با ودنكا دورشا دا قاب اهان ما ارتا اي قر شي سنتا ان لسكو دورتا وان مان وان بوت اما قفي عود ليري اول ريدي حلقان دي حد دادكا ماشا اي كآذيان اي ليهين حكومة دا كل احمل من حلقان دا ايو madaxtooyadii ba ma arta faraha lagu jani taab ma qabo waxaan aaminsanahay inay xilibanadii ahzaabta siyaasadda ku dhaxmilmeen oo baarlamaankii hawshi ayaga laga sugaayay ayaa waxii ka dhex qabanayaan ahzaabta marka waxaad arkaysaa xiliban hawshi iyo doodii iyo hadii wax caaradayo asigoo u leh awood inuu baarlamaanka la rabo ayaa wuxuu la taagayay ahzaabta dhaxmilmeen hatta baarlamaanka la furay سكول بلوسي كدعى هذا ما تكت هرتان فدي يقولي بقى حلي بعنا ذي من مقال لو قياس كره أنا تاكو يلا يصدح بني كارم اللي اسمه ويدينين لكن ماشي واحد بحدي واحد مرنيد كونا كسماي واجرين كونا كو قل مدوك جيرا كو دي بدها جيرنا واجران ما فدين سوما كارم ما بلقو فريستا بمش واي هاي واي هاي وان ما ستهاي لكن وحان ربا madama xildhibaan naga joogto labada gudoon way fadhiyeen aqalka sare ki hore kanay ka qorux badnaayeen oo aan golaha shacabka galiyay la loo furay aqalka sare kama aqna way aad ilaa hadda muxuu furmilaayay baarlamaanka baarlamaanka waxaan la soconaa inuu laba bilood ka badan maqan yahay 27 September inuu furmay yahay waa laga soo gudbay maanta taariikhdu waxay runtii waxay tilmaamaysaa marka aan fiiriyo ya taariikhdu waa 15 October wey ilaa hadda baarlamaankii intuu fariistay hal ajenda kama uusan hadlin waxaana moodaa in xildhibaanadu ka sii niyad jabeen muxuu ahay ka sii niyad jabayaan qaarkood baarlamaanka laftirkiisaba inay ka shaqeeyaan oo qaar iska maqan yihiin marka sideed u malaynaysaa labada fadhi ee dhiman inuu ku socon karo baarlamaanka horta baarlamaanku waa furay madaxweynaha furay oo ma xirna guddigii joogtada shalay ajendayaasha iyaga iyo guddoonka inay soo diyaariyaan laga rabay hawshaasay ku guda jireen sida hadda aan filayno usbuuca horaantiisane baarlamaanka inuu fariisto ayaa la rajaynayaa hadday imaan weeyaan xildhibaanadu hadday waxaa waajib ah guddoonka inuu shaqadiisii qabsado oo xildhibaankii imaan waayo xeerka waxa asaga uu qoraya شرعيا انو ما ارتي واي هي ادو ما ستهاي ان اكس حلبان حبيب ادو برلمان كهرائيات كتر سند برلمان كان يا برلمان كي اد كتر سنان جرتي كي بعد اسلاه ده هي مانتاي وا وا وناكسن يحيو كاسا بشغل قبط بسم الله الرحمن الرحيم مركو ريسا بعد ميديا هون كيبل يو soomaali cable iyo maaragtay saaxab saaxibaday iyo dhammaan shacabka soomaaliyeed oo jaan soo helay intii daawadaan waxaan leeyahay soo dhawaada asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu intaa kadib soomaalidu waxay jiray adduunya dib u xun qolada ka dambaysa waxaad moodaa inay ka kala daadsan tahay runtii barnaamijkan hadda jira in badan oo ka midana waxa haysta waaye aragnimo la'aan oo dhallinyaro iyo wuxuu u badan yahay mataqaanaa daday ugu horeysa xilligan meeshayna soo galaan ama siyaasadda ma aha wax fudud baarlamaan in laga shaqeeyo adduunyada waxaan example usoo qaadan karnaa wadamadaas hore u maray qofku exsa marka soo ardaya ayuu xisbiyada intuu soo galo isku soo wada dheer ku soo maro oo xildhibaan ka soo noqdo oo
يعني واحد أركيس أخوف لبعتن سنو صدن سنو أفرتن سنو كنتن سنو فلية أما سنة كمريكتن كأهن نغطو أما يوروبيان أهن نغطو أما إنجليز كأهن نغطو يعني قف كاسو وحقوب بسلانة يا شقب بارلمان وحا إيطاي مركورتو دادك انتو ذا بضن وحا قيب كان نغوك كرا يعني أبا هين وقت نير بسيل سياسة ذات وواجبات كودا قرن الكوكوتان مركا arintu soo taas way ka durugsantay aniga aragtideyda ee runtii Soomaali maxaa meesha dhigay Soomaali maxaa meesha dhigay Soomaali waxa meesha dhigay waxay u badan tahay Soomaali maxaa meesha dhigay Soomaali waxa meesha dhigay waxa weeye ee yaani cid walba waajibaadka shaqo oo laga rabay oo isan gudanayn waay waxa meesha dhigay cadaalad darro iyo dowlad wanaagii la rabay oo aan la fulinin saddex qaybood ee dowlad wanaagu u qaybsamaa sidaad la socotiin yaani golaha sharci dejinta golaha xukuumadda golaha garsoorka saddexdaasu mid walba tiirkiisa inuu taagan yahay oo waajibaad shaqo oo isku xiran moogiye inay isku dhex milmaan ama isdhexgalaan nidaamka shaqo ayaa u diiday waxa kale oo dheer madaxweynaha oo guud ahaan intaas oo dhan hoggaan u ah oo mataqaana dastuurka iyo sharciyadooda waardiyo ilaaliya waxaad arkaysaa baarlamaankiyo yacni shan saac lix saac la gaarayo oon koorum jirin waa 700 iyo shan xildhibaan 700 iyo shan xildhibaan marka 100 iska maqantahay balkaba soo qaad ma 700 iyo shan baa la waayay 140 ah inta la waayaa baarlamaanku uusan furmaynaa la xiraya taasi waxay noqonaysaa mas-uuliyad darro oo shaqadii qaranka marka waa wax loogu talagalay miyaa in aan baarlamaanku shaqeynin maadaama aanu jirin isla xisaabtan maadaama aanu jirin qof waxaa jira aan ama aqalka sanadka ka tirsan oo weligiis imaan waxaa jira xildhibaan aan ba iska imaan lacagtiisa mushaarkiisa oo dhacaya marka soo lama dhihi karo wixii la rabo baarlamaanka waa la marsiistaay ya maanta macnaha in xildhibaankan shaqadii loo diray iyo sharci dejintii waddanka loo diray xalaaloobaysaa mushaarka uu qaadanayo hadduusan waajibaadkiisa shaqo gudan xalaal may noqonaysaa in la siiyana waa xaaraan inuu qaatana waa xaaraan waa corruption markaad fiirisid was this markaad tiraadid waxay noqonaysaa nuuc corruption noqonaysaa nin aan soo xaadirin oo aan fasax lahayn oon imaanaynin oo mushaarkii sacbiga canshuurtii laga ururiyey qaadana oo waajibaadkiisa shaqo aan gudanaynin macnahaasu maxay tahay waayahay professor marka aniga waxay ila tahay aan kusoo ururiyo waxay ila tahay in baarlamaanku uu guto waajibaadkiisa shaqo dalkana mas-uuliyadiisa inta badan iyo shuruucdiisa hasay saaran tahay waan ku dhiirigelinayaa waa mahadsan tahay professor Doob waxaan rabaa baarlamaanka Soomaaliya marka aad eegto ma asaa dhibaatada ka socotaa ma faragelin lagu sameeyo ilaa baarlamaanka hadda sida muuqata xildhibaanadu hadda inuu furmay inuu sa furmaba kala jeclaba maba isweydiinayaan sababta waxay leeyihiin markaad iga wareysato war haddii aan baarlamaanku furmo waan iska fadhiisanaynaa maahine nin walba waqtiga uu doono imaanaya sharciga la rabaa marka baarlamaankan yaa saan u galay bismillaahi raxmaan raxiim asxaabta wa salaamaya saaxiibaday xabeeb iyo barsoor dahla iyo bahdiin aan soomaali cable iyo dhammaan dadweynaha naga fiirsanaya caalamka iyo soomaaliyaba runtii sida uu sheegay walaalkay xabeeb dadka sharciyaha kala hadlay waxa loogu sameeyey awoodahan kala duwan oo iskaabaya oo loogu talagalay qoladan sharci dejintana inay sharciga dejiyaan qoladan garsoorkuna golaha garsoorkuna inay sharciga la dejiyo ilaaliyaan waxa la isku qabsano sharciyana ayagu interpretation u sameeyaan oo ay fasiraan iyo golihii shacabka oo mas-uuliyadooda heeday inay kormeer joogto ah ku sameeyaan executive-kii ama golaha fulinta
inay daba galaan budgetkooda sida wax ku baxaan sida u yaalaan inay daba galaan isla markaana heshiisyada la gala oo executive-ku soo gala ama golaha fulintu ay galaan in la hor keeno oo ay ka doodaan waxay dhahaan soomaaliya waxaan dan u yihiin anigu waxaan isleeyahay waxaasoo dhan waa waajibaad dastuuriya sharciguna waa qorayaa in awooduhu ay kala baxsan yihiin baarlamaanka hadda jooga waa la maroqsaday awooddiisii xilligii la ridayay ninka la yidhaahdo jawaari ayaan ujeedadu ahaydba baarlamaanka in waxaa sababta loo riday jawaari yaaba waxay ahayd baarlamaanku inuu gacanta galo baarlamaanku prime ministerka iyo madaxweynuhu gacanta ugu jiraa wuxuu wax la qaballayay hololo maqayaana waa intaas haddii lakala xoreeyo oo ay gacanta faraha kala baxaan waxaa laga yaabaa in baarlamaanku uu shaqeeyo garsoor shaqayn kara ma jira oo si borobora u shaqayn kara oo si hufan u shaqayn kara golo sharci dejin oo shaqayn karana ma jiraan cadaalina ma jirayso sharci la bruuf garay karo oo la ansixi karana ma jirayaan qabaa annaga inta hawsha sidaan tahay waayahay marka xilligii jawaari uu guddoomiyaha ahaa iyo hadda oo mursal uu yahay keebaa isleedahay baarlamaanku shaqo unbuu qaban jiray jawaari baarlamaanku waa shaqaynayay si hufan u shaqaynayay sharciyo aan xisaab lahayn ay muxuu ahay abruuf gareeya hadda inta waxba ma yaallaan wax yaalla ma leh haddana maba filayaba in kooranka la heli doono oo baarlamaanku la fadhiisan doono anigu waxaan is leeyahay dowladday ku milmeen executive-kay ku midmeen xafiiska madaxtooyaday fadhiyaan hadii ay saa tahay qaarna xisbiyaday ku milmeen xisbiyadii ayay ku milmeen marka ilaa ay kasoo noqdaan waad ogeeday waxaan leeyahay ilaa 120 xildhibaan oo isugu jirta aqalka sare iyo aqalka golaha shacabka ayaa waxay tageen kismaayo tegi marka waa ujeedaa inay xisbiyadii ay ku wada milmeen anigu marka waxaan isleeyahay haddii la rabo in wax la qabto baarlamaanku shaqadiisa halo madax banaay wayahay brofesor dalxa yaad isleedahay baarlamaanka adaa noogu jiray xilligii jawaari jawaari hadda kahor wuxuu yihi markii la ridaya wuxuu yihi warheedha aniga la ima socdee baarlamaankaa loo socda oo hay-addii shaqaynaysa in la baabi'iyo ayaa la rabaa fikraddaasi meesha ma ka muuqataa mise waxaad leedahay waaba kasii fiicanta haddaa shaqada socotaa asacad soomaalida waxaad maqli jiray haddaa rabta inay ku ammaanto dhimo ama ka dheero yacnii qofka intuu joogo xumaantiisa u muuqdo markuu ka tagana ammaan iyo baroor iyo maaratay la hebelaa suu ahaa waa yacnii waa wax hadda maanta ninba sida adduunya khabarakaan ay yihahdaan carabta ma garta yacnii dad ninba ninkii ka horreeyey inay ammaanan mooyaane nin hortooda taagan wax kastaba yacnii siday ku arkaan waxqabadkiisa way adag tahay annaga brofesor jawaari xilligiisa horta shaksi isaga waxna madhiso waxna ma dumiyo guddoomiyena sidiisaba waa shir guddoomiye ma aha nin isaga go-aan leh ma aha nin isaga dejiya sharci keligiisa ma aha nin maaragtay baarlamaanka oo dhan isaga u yeeriya waxa iyaga ay ku shaqaynayaan qof ka mid ah oo weliba hadalka iyaga ay go-aansadaan keliya inuu u sheego dadka marka ha laakiin aniga hal abuur oo isaga qof uun keligii leeyahay oo horta lagu ammaano ama lagu eedeeyo laakiin waxaan ay dadka ay moog yihiin baarlamaan wuxuu ka dhismaa waa guddiyo guddiyadana inay maanta sida ay u dhisan yihiin inay noqdaan guddiyo oo habac maaragtay meel weliba maaragtay ee habacsanaan ka jirto horta xilligii la sameynaya maxamed salma una joogin waxyaabaha baarlamaanka uu isku qabtay reform ayaa waxay ahayd in guddiyada sida loo dhisay laba arrimood wax laga bedelo kow guddiyadu waxay ahaayeen guddiyo lasoo habeeyey ninka guddoomiye uu noqonaayo iyo laysku sargooyey xubnaha markaasi ee ayaga guddigaas ay ka mid noqonayaan waxaana laga soo shaqeeyey ninka guddoomiyaha uu noqonaayo guddoomiye ku-xigeenka ninka noqonaayo iyo xogeeyaha qofka noqonaayo
si markaasi guddiga joogtada oo ka kooban gudoomiyaasha gudiyada oo ayagu ay yihiin baarlamaanka yaraa hadhowdii uu noqdo gudoonka haddii isaga xukuumadda iyo wada shaqeyn fiican ee labadooda laga waayo wasiirada waad ogtahay wasaarad kasta waxa waaye waxaa ku aadan guddi marka guddiga in loo isticmaalo in lagu garaaco barkatibaarta wasaaradda ayuu ahaa falsafad gudoonka horta uu ku dhistay guddiyada hadda joogo ma aha mid ka timid rabitaankii ee xildhibaanadu ma aha macnaha su-aashu waxay tahay su-aashuwaaymaya adoo raalli ah su-aashu waxay tahay waxa baarlamaanku ku wanaagsan yahay iyo waxa uu raba inuu qabto waa wax sharci oo loogyo qoran laakiin hadda xilligan la joogo baarlamaankii soomaaliya ee lasoo doortay ee la rabay in wax badan uu isagu xalliyo yaa maanta ma yahay mid muxuu ahay shaqadii dadku u idmadeen oo ku matalaya waddanka mid haaya ma yahay su-aasha ay weydiisay jawaabteedii ayaanadan iga sugine baarlamaanka inta uu leeyahay oo dhan waa guddiyada guddiyadana guddoonkiiba ee xilligii jawaari ayaa sidaasi maaragtay guddoomiye uu noo ahaa isagoo weliba kanada jiro ayaa lagu sameeyey qaab ee aan kuu sheegayo in guddoomiyeyaasha guddiyada xataa uma samaysna sida awood qaybsiga ee balanced inay wada noqdaan oo shanta beelood beel weliba saddex inay yeelato guddoomiye saddex ku xigeen iyo saddex xoghaye beelaha hadda aniga toddoba kursi baan kulanaya baarlamaanka guddoomiye ma lihin guddoomiye ku-xigeen ma lihin ma gartaya beel hal kursi ku leh baarlamaanka ayaa guddoomiyeha guddiga joogtana ku jirto beelba afar iska leh waxaa la rabay inay noqdaan wax isku dhelitiran marka baarlamaankii dhan baa min daba iyo dacal guddiyadiimeesha shaqada ka socon laha haddahayna waa markii guddoonkii markaad fiirisid hadda guddiga joogtada 80% waa mucaarad yuno dowladda iyo ayaga mar weliba waxa waaye inta ku jirto kulli markaad fiirisid 80% dowladday kasoo horjeedaan waa tahay horta marka ugu horeysa baarlamaanka markaan ka hadlayno marar badan waxaan maqlaa xildhibaano dhahaa baarlamaankii waxaa kufsaday xukuumadda waxaa jeeb gashtay xukuumadda jeeb ma gasho karto ayagaa isgeliyey jeebka hadday jeeb galeen mas-uuladiisii uu gabay maahane yuusan cagasaaranin xukuumad iyo shakhsiyaad kale oo shaqadooda haysta baarlamaankan horta marka hal arrin aan rabaa inaan shacbiga soomaaliya maanta u sheego arrinta soomaaliya inay dowlad wanaag timaado oo nidaam iyo system iyo sharci inuu shaqeeyo waa arrin u baahan in la galo yacni hanuunin ama orientation ama mataqaanaa political tabliiq yacni dheer oo laga soo shaqeeyo oo hoos laga soo bilaabo maxaa yeele waxaaba laga yaabaaba dadkan ka soo qabo hal milyan oo soomaaliya inta joogta baarlamaanaan dhisanayna ahaan baarlamaankeenna waa meeqo waa 275 xukuumadaan dhisanaynaa garsooraan dhisanaynaa hay-adihii dowladda yaa laga dhisa ummaddaana laga soo dhex bixina soo maaha 77 shacbigaas soomaaliyeed laba qaybay u qaybsan yihiin shacbi u bisil nidaam iyo aqoon iyo shuruuc ay ku shaqeeyaan aan u bislayn oo u baahan in daruus badan laga siiyo waa qayb qayb ayaga dhanba u haysta meesha inay u galaan inay wuxuun ka dhacaan oy ka yacni corruption iyo waxaan wanaagsanayn laga sameeyo marka dadkii badnaay meeshaas uu joogaa intii 77 waa corruption marka hadday xildhibaanadii soo galaan ayagii baa imaanaya soo ma ah hadday xukuumad soo galaan ayagiiaa imaanaya hadday maxaakiim maxkamad tagaan iyo judishar ayagii baa imaanaya shacbiga soomaaliyeeda wuxuu u baahan yahay tarbiyad iyo tababar iyo tacliin iyo waay aragnimo culummo iyo dad aqoon leh intay isugu tagaan la diyaariyo ilaa dugsiga sare jaamacadaha ilaa ay yimaadaan meel mataqaanaa ay u bisil yihiin dowladnimo oo mataqaanaa
justice and good governance تاسي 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 markii la rabay xilligan oo kale in doorashadii la og yahay in wax la sameeyo in wadanku meesha u socdo iyo meeshii la aadi lahaa la og yahay ayaa haatan waxa hadda siyaasadda si caakirmaysa wadankiina aan la ogeyn doorashadiisu halkii aadis waxa marka laga hadlayo hawshaas oo dhan soo baarlamaanku ma lahayn naxam inuu kala bixiyo okay hadda baarlamaanku waa la furay ayay uu furay waxaana la hor keeni doonaa sharciga doorashada keliya baarlamaanka waxa laga rabaa waajibaadkiisa inuu guto oo shuruucdaas diyaariyo oo dedejiyo oo si yacni inuu dalka ka dhaco fair and free election yacni doorasho xor ah oo ama qof iyo cod ah ama hab kale oo lagu heshiiyo oo la yidhaahdo fiiri xilligii hore waxaan soo gaarnay xilliyadeennii qodagu inuu soo xulo hal qof nabadoonka ama ugaaskaa soo xulaya dadka hadda xildhibaanadan jooga waxay ku yimideen 51 qofaa soo dooranaysa inkastoo meelaha qaar ay ka dhacayeen mataqaanaa hab aan wanaagsanayn marka hadda waa in system loo dejiya xaggee taga kolley aniga iga uma muuqato cod iyo qof hadda inay dhici karto hadda ima muuqato laakiin kolley xal kale oo ku dhow kaasoo kale oo sistema in la sameeyo waxaa habboon in baarlamaanku dhaxda xirtaan u istaagaan shuruucda ansixiyaan wadada dalka doorashada uu ku galay inay gooyaan waayahay professor dob guddoonka baarlamaanka hadda soomaalida markaad eegto professor dalxa wuxuu yidhi guddoomiyaha baarlamaanku waa speaker waa nin noocaasa laakiin hadda sida muuqata jidayaal badan oo ay xildhibaanadu rabaan in laga doodo inta badan ayaad arkaysaa guddoonkii baarlamaanka oo iyadoo doorasho in laga doodo la rabo iyadoo la rabo dastuurkii in laga doodo wixii waddanka masiirkiisa wanaagsan u yahay in laga doodo iyadoo la rabo ayaad waxaad arkaysaa iyadoo la leeyahay waddooyinka sida baabuurta u maraan sida macnaha wax oo minor ah ayagoo lasoo bandhigay guddoonka baarlamaanku ma yahay kan laftirkiisa aan jihada ka luminaya xildhibaanada baarlamaanka runtii waa isleeyahay guddoonka baarlamaanku waxay ila tahay weli guddoomiyihii laba gudoomiye ku-xogeenay lahaayeen hadda madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii aa kusoo darsooma baarlamaanka horta wuxuu qabanaayo waxaa determine garaynaya ama go-aaminaya shantaasina shantuna halka ay rabaan ayay iskaakada u cayaarayaan mana filaayo waayo haddii crisiska siyaasadeeda dalka ku furan oo aada 6 bilooda lasoo dhaafa la karinayay ayay haddii uun at least mas-uuliyad qarani ku jirto ayay intay ka fadhiistaan ayay kasoo saari kareen communication positive ay kasoo saari kareen waanu arkaynay wixii kismaayo ka dhacay hadda garow waa lagu ballansan yahay xisbiyadii gudaha ayaguna waa kacsan yihiin anigu waxaan isleeyahay meeshaas waxa kasoo baxaya aaday u yaryihiin haddii shantaas qof awoodahiida yacni shanta qof isku baashaqa maahaba saddexdaa nin baarlamaanka shanta qofood waa guddoomiyaha baarlamaanka labadiisa ku xigaan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyagaa gacmaynaya bahashi iyagaa shaxda ku cayaaraya miiska waxa la rabo ayagaa dictate garaynaya waxaa loo riday jawaarina wax kale maahayn in dictationkaas la yeeriyo oo mursalo ambaashatooraa la keeno yaa wax maqli kara yaa anaga groupkaynaa timtim waxaa qaribaya baarlamaankan waa timtim qof national ka fikiraayo national interestka dalka ka fikiraayo anigu i don't imagine inuu ku jiro waayahay xildhibaane hadalkaas ma la qabtaa professorka aniga professor jawari qof haddii la yidhaahdo dhaqan u dhowaasho iyo macriifo tan iyo yaraantaydii aanu jaamacad dhiganayo ayaa respect iyo waxaan u hayay anoo guddoomiye ku-xigeen koowaad ayaan aqiinay laakiin baarlamanka
sida wax ay noqdeen xilligii asiga uu joogay anay kuma qanacsanayn dadkii ka soo horjeestay baana ka mid ah dadkii ugu horeeyay ee weliba keenay waayo mar weliba baarlamaanka meesha ay dhibaatada ay ka haysato in wax laga qabto oo laga hortago cudurka ayaa waxaan ahaa xildhibaanada mar weliba u soo taagnaa inay tilmaamaan nalada ma dhagaysan jirin ilaa baarlamaankii waxaan ognahay inuu gacanta uu u galo madal baarlamaanka xilligii professor jawaari bay dhacday baarlamaanka 7 bilood in albaabada laiskugu dhufto xilligii guddoomiye jawaari bay dhacday in maanta ee aqalka sare 18 ee laiskugu dhufto oo ma aragtay 3 lagu dhuftay in lagu salaysiiyo 54 yacni wadadaasi waxaa jeexay maaratay guddoonkii maaratay iyo isku darsoomay maaratay madaxdii xilligii guddoomiye jawaari iyo iskugu tageen prime ministerka iyo madaxweynaha oo ay noqdeen madal ayaga iyo maamul goboleedyadana ay ahaayeen qorshahan doorashada dadban ee hadda saaxiibkii xabiib uu sheegay nimankii dejiyey qof walibana siduu asaga qofka uu berita soo gelayo ee asaga uu u noqon lahaa qof un cod ama isaga ku noqda maaratay xisbi ama kolig maaratay ama coalition isaga la samaysto ayaa laga fakaray xildhibaanka weliba soo galay wuu calaamaysnaa ma gartaya xildhibaano fara badan oo maanta mudnaa inay soo galaan baarlamaanka oo maanta banaanka waxay la taagan yihiin waxaa laga sii shaqeeyey inaysan soo gelin dad baa maaratay juhd badan geliyey waxaasoo dhan waxay dhacayeen xilligaas hadda ee lagu amaanay ee maartay annagana aan u arkaynay xilligii wax weli baraasan cala caqab magartay oo madax iyo majalis maartay la isdhaafsiiyey haddana waan ku celinayaa haddaanan maanta gadaal loo celinin oo aan baarlamaanka reform aanan wada xisaabta gudihiisa laga samaynin maxaa yeelay baarlamaanku maaha inuu asaga keliya wax laga xisaabtoyy doonta professor dob oo ah baarlamaankii dhan waxaa dictate gareeya ama waxaa wax u yeeriya 5 oo madaxda sare dalka ka mid tahay adaa baarlamaanka noogu jira aniga qaabka dictate garaynta ma ku waafaqsani oo maanta anaga shuruuc oo madaxtooye ka soo baxda oo saa u ansixiya haddaadan saan yeelina ma jir nala dhahayo ma jirto sida uu sheegay waxa ku dhaqmaya guddoonka hadduu isaga waajibaadkiisa iyo awooddiisa waxaanan ahayn asaga uu ku dhaqaaqo eedaw in guddoonka la siiyaa baarlamaanka hadduu garan waayo shaqadiisa waa inuu baarlamaanka uu qaataa laakiin mukhtaar minishiib yaa tahay minister waa ka weyn tahay baarlamaanku hay-addii ugu sharci dejinta ee daqiiqad ku eri karta xukuumadda madaxweynaha impeachment ku samayn karta ee asaga shalay keentay ee wuxuu dhanba isaga maartay oday u ah haddii la yidhaahdo isagaa la haystaa ma gartay waa taasi waxa waaye waxay la mid ahay ninkan maaragtay ee caruurtiisaba ka adag maaragtay ee isaga maba aha nin waalidnimo u muuqdo ayay turjumaadeeda noqonaysaa laakiin mushkiladda jirta waxay tahay waa run hadday isfahmaan intooda inay baarlamaanka la ignore garaynayo waa kuraacsanahaysaa hadday ayaga isfahamsan yihiin yacni ayaga sidii ay dhacdaybo inay ku milmeen madashii ay noqdeen markii guddoomiye baarlamaanka iyo madaxweyne iyo ra-iisul wasaarihi ay isfahamsanaayeen oo nin allaala ninkii ay fahmi waayeen xataa ee baarlamaanka iyo madaxweynuhu ay isfahamsanaayeen xataa ra-iisul wasaarihi la fahmi waayo intood ay fahmi waayaan laada lagu arfacay xataa waxaa loo diiday inuu ka doodo baarlamaanka inuu yimaado sida saaciid ay ku dhacday oo kale oo xilligii jawaari waa gartay waa fahmay haye xabeeb doodan ah in baarlamaankii soomaaliya ee laga filayey inuu maanta waddanka sharciyadiisa iyo kala hago yaa maanta inuu muxuu ahaa in madaxda waddanku ay la leeyahay iyagaa awooddiisii la wareegay maxaad kaleeda qofka shaqadiisa loo xil saarto oo loo idmaday baarlamaanka waa dalka sharci dejintiisa aniga marna kama aqbalaayo sharci dejinteena yaa nala ka qaado oo dad kale naga qaatada annaga dhalnay oo brome xukuumaday ayaga doorteen iyo madaxweynay doorteen aan naga qaatay inay yidhaahdeen waxay ceeb ku tahay baarlamaanka waa waajib ayaga ay leeyihiin waajibkooda ha qabsadaano xukuumadda iyo madaxweynuhuna shaqo gaaray leeyihiin oo waajibay haystaan waaye baarlamaanka hadduu shaqayn waayey
oo waxaa la rabaa mugta wadanku waa inuu wax yeesha maxkamad dastuuriya oo maanta taaganna lama arko oo la dhisay oo wax qaban karta maxkamad maanta awood leh oo maanta waxay rabta samayn kartana wadankii kama jirto marka ma waxaa marka haddii baarlamaankii saan noqday haddii baarlamaankii saan noqdo oo shaqadiisa qabsan waayey miyay tahay marka inay iyaga laftirkooda la xisaabtato laba waday mid imaanaysa baarlamaanku inuu intuu isku aqli celiyo uu dareemo oo waajibaadkiisa shaqo qabsado uu soo saaro habkii doorashada dalkan ee uga dhici lahayd shuruucdeedii uu soo saaran waa waddo inay mataqaanaa disabiil noqdaan waxba soo saari waayaan uu markaas madaxweynaha qaranka iyo maamulada dowlad goboleedyada sidii waagii oo kale madal iyo mataqaanaa ay dhalato iyo arrimo dib u heshiisiin ah oo mataqaanaa qaab doorashaa oo hab dib u heshiisiina oo laysla wada garto ee ku timaada doorashaduna taasna wey labadaas waddo unbay mid ku imaanaysaa laakiin anugu waxaan jeclaan lahaa baarlamaanka u leh sharci inuu waajibaadkiisa shaqo guto waxaana rajayna inay guda doonaan oy dib yacni mataqaanaa isku saxi doonaan wixii ka qaldamay intay dib isku saxaan oo shuruucda dalka oy loo baahan yahay inay ansixiyaan intay ansixiyaan ay waqti geliyaan maxaa yeelay haddaaban la imaanayn baarlamaankii oo koorumkii aan lasoo buuxinayn oo maalin walba toddobada maalmood ugu yaraan waxaa la rabaa inay shan ama afar maalmood ugu yaraan ay shaqeeyaan markaas wixii way keeni karaan oo cutubyadii dastuurkaoo laga soo shaqeeyey la hor keeno oo mid walba la ansixiyo laga shaqeeyo oo dastuurkaasoo ansaxsan kadibna mataqaanaa loo soo bandhiga dadweynaha soomaaliya way waa maadsan tahay wadanku wuxuu wadanka baarlamaanka keliya ma ahane waxaa jira hanti dhowre oo wax la xisaabtamo dowladda la xisaabtamo xisaabiyo guud ayaa jira waxaana hadda muuqata in howlahaasoo dhan aanay awooddii badneed ee ay lahaayeen inay xafiisyada ku galaan inaanay haddeertaan muuqanin marka hadda maalin dhaweed oo kale warqad baa lasoo saaray haddana hanti dhowrihii guud waa uu beeniyey oo wuxuu yidhi waxaas waxba kama jiraan saan uma wadin sidaana u wada marka bresherka noocaasoo kale xaggee ka imaanaya sidaan kuu sheegay bresherkaas wuxuu ka imaanayaa madaxda sare especially madaxweynaha iyo executivekiis ayuu ka imaanayaa hanti dhowraha guud sharcigu independentiyuu ka yahay oo xaqu leeyahay cid allaale ciddii shaqo waajibaad kas wixii ka saaran inuu ka guto soona bandhigo waad ogtahay halka ay martay xisaab xirkii 2018 waanu ognahay haddana xisaab xirku halkuu maraayo maxkamaddii dastuuriga lama dhisa sharcigii doorashooyinka waad ogeeday ayaana isu yimideen waa la yidhi waa la diiday haddana u malayn maayo in stockholderski ama saamilayda xaqa u lahayd inay ka dasgaasgareeyaan intaan baarlamaanka la keenin inay ka doodan u malayn maayo baarlamaanka tiim tiim ay ka qayb galeen waa gruub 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 gruubkaasina haddaysan sida uu sheegay xabeeb inta kasoo noqdo aysan national responsibility qaadan gruubkooday baaqi ku ahaayeen waqtigana saasuu nooga dhammaanaa shacabka soomaaliyeedna allow leeyahay ya mana filaya anigu hadda nimankan hadda jooga inay tanasulaat maxaa jira muddada khilaafaadku socdaan iyosan tanasulaan la-aanta waa waxaan isleeyahay rajaxumaa iiga muuqata wayahay waa ka gudbaynaa arrintan marka waxaan rabnaa dowladdan siyaasiyiinta ama madaxweynayaasha hor ha noqdaan ama maamul goboleedyada qaar ha noqdaan ama siyaasiyiinta qaar ha noqdaan waxa dhan marka hadaladooda laisku soo koobo waxay u imaanayaan dowladdaanu waxay rabtaa central government macnaha dowlad dhexe oo xoog badan ayay doonayaan maamul goboleed ma rabaan oo macnaha federaalkii ma rabaan sidaa daraaddeed waxay arrinkaanu waa halkaasbuu ka imaanaya ma kuu muuqataa in dowladda hogaamiyo madaxweynaha ee soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo ay iyadu ujeedadoodu tahay inay sida uu sheegayna
arintaas inay ku dhaqaaqaan. Okay, waa mahadsan tahay. Xasan, meeshaan mushkiladda asaaska waxa ay ka timid waa nidaamkii federaalka oo federaalku waxaan ku mooday mise waxaad noqotay ay ka taagan tahay. Federaal waxaa loo qaadanayay markii Imbagaati aan joognayna tafsiirkii wixii laga aaminsanaa waxay ahayd in maadaama Soomaaliya wax badan burburkii loo aaneeyay cadaalad darro, dulmi iyo awood qaybsigii waddanka oo aanan si markaasi Soomaaliya ay u siman tahay aanan wax ku socon jirin, halkaasna uu ka bilowday gadoodkii iyo kacdoonkii iyo wixii kacaankii uu maartay uu eeday. Marka sideebaa marka looga bixi karaa baa la yidhi. Waxaa la yidhi si xukunka kan tuulada joogo uu uga muuqdo ama reer kasta Soomaaliyeed uu muraayada iskaga dhex arko, waxaa lagu gaari karaa federaal in la helo. Federaalkii wuxuu noqday fadaro oo ka daro dibidho oo waxay dhacday wixii ee laga filayay ama cadaaladii la sugayay ama sinaantii la sugayay ama khayraadkii waddanka si siman in loo qaybsado la sugayay waaba kaga dartay. Dadkii awal dulmanaa dulmigii baa u ziyaaday, dadkii cadaalad darro ee ayaga tirsanahay cadaalad darradii baa usii laba laabantay, wax weliba waxay noqotay vice versa, ma gartaa? Marka haddii wax faa'iido leh aanba meeshii ka soo soconin, federaalkii dadkii inay isweydiiyaan federaal uma saanad ahayd bay noqotay. Federaalkiina waxaa maamulayo waa nimanka odayaasha ah ee iyagana ee maamul goboleedyadii oo iyagana nin walba qofkii isaga rabo inuu soo geliyo xerada, qofkii asiga aanan rabin uu ka saaro, reerkii asiga uu rabana soo geliyo, reerkii asiga uu soo rabina ka saaro saaxadda, wixii oo dhanba ay noqdeen. Yacni wax u maartay waxaad adigu leedahay marka meesha xukunka dadka loo daadajin lahaa inay hal gacan ku ururtaa fiican. Hasha gacan iyo tobanka gacan sideedaba haddii hasha gacan ee dadka ay wada gaarsiiso oo ay tiraahdo xabiibow ho, maartay doctor doobow ho, xasan ho, way ka fiican tahay intaan labada gacan aniga ho, aniga ho, aniga ho, aniga ho, aniga le ma gartaya, aniga le ku ririto afka maartay toban gacanoodna aan maartay aan dadka tusooya. Meeshaan waxay taala kaligiis maartay cunow kaliga celceli ma gartaya. Habeeb, xukunka in dadka loo daadajiyo oo si dimuqraadi ay macnaha ay hawsha u socoto oo dadku xukunkaasi ay helaan iyo in xukunku hal gacan ku aruuro oo halkaas meel ay taladu ka timaado kee baa wanaagsan? Waxaa wanaagsan xukunka in la daadejiyo oo tuulo iyo degmo iyo heer gobol iyo meel walba uu daadego. Laakiin kuwa la yidhi daadejiya ayaga ma daadejinayaan waa su-aasha. Waxaa aniga xaqiiqada ogahay, adna aada ogtahay doorashooyinkii hadda xildhibaanadani ku yimaadeen dowlad goboleedyada qaar iyadoo jimco la dukanayo oo salaada jimco la jiro oo ninka musharaxay salaada jimco taga adiga kursigaadi waa la qaatay waa la doortay soo lama socotay. Waxaan ognahay koonfur galbeed in lala sheegay oo dhinacii ugu dhaartay oo ka mid ahaa dadkii doorashooyinka markaas samaynayay inuu yidhi ma taqaanaa hal tiim oo meel ku jirto oo xildhibaan dooranaysa, markii xildhibaanka doorto uu baxay marba midaa la keena, waa hal gruub waaya aa shan lix toddoba xildhibaan aa toos usoo doorma. Taas laakiin doorasho waxay ahayd doorasho, laakiin taanka hallayno, taanka hallayno maya maya habeeb, waxaan ka hadlaynaa waa arintaas waa arin doorasho iyo waxyaabo ku dhacday, taas waa ka hadlaynaa. Midda soo socotana waa arki doonaa, laakiin waxaan ka wadaa in xukunka shacabku helaa oo loo daadajiyo iyo in nidaamku uu noqdo sidii waagu ahaa jirtay, taasaan ka hadlaa. Soomaalida federaalka qalad ay ka fahamtay. Federaalka macnihiisu waxa waaye horta marka hore federaalka wax shaqaa kuma leh wixii ka baxsan waddanka, ku fiirso wixii ka baxsan dalka Soomaaliya oo siyaasad arrimo dibadeeda oo hab gaashaan dhig iyo ciidamo ah oo hab mataqaanaa dhaqaale iyo finance ah oo hab sharciga guud oo wadamada mataqaanaa judiciary-ga ah
أفرتاس وعيود وعدك دولت كبراتك وحش قراء كل يهيم مجرت وانفصع عيسو مراكن كمركة جوكتو معركة ملحوينة كنت إلى لبض استير مراكن كل يهيم ملحوينة قبرن قبل الحكومة أو صعد أو دولة أو دولة شيء سوى كلام معركة دي مجرى جرملكا متك حكومة متقنا باير oo inta baa mantaqana dowlad heshiis la soo gala ma aragtay okay markaa waxa taagan waxa leedahay marka federaalka aan soo koobno waxa leedahay federaalka Soomaaliya federaalka ma fahmin okay federaalka waxa aragnaa dowlad awood dowlad awood ma yahay dowlad awood ma yahay ma yahay sugate sugate laba arimood oo ku weydiin aniga waxaan ka rabaa hal arin ha isku qaldan ma yeeraa adiga meel kale ila aaday laakiin aniga meesha aan kula aadan ku sheegaa waxaan ku dhahay wadankani ma wuxuu rabaa dowlad laba meesha taal حكم كيما هذا هل مال مقدشو كله حكم سيدي واجور جري جرتو كله حكم كيما هذا مقالة مقدشو أو أت أو معناها تويلو والبا يا مال والبا يا معناها هل كان وحلاص أو دنت مية ونكسن مسوحة ونكسن أكوري إن لهلو إن دتكي حلو دادتشيو ما يقرأ لا وعن كوري وحها بون إلا دادتشيو لكن دادتشيتي بليز انا ربعين العدايو تاسوا واحد قال راه لا تاسوا واحد تاسوا مد قال ما يقرا لا داد جنت قف كان واجبات كيس واحد واي انه امني ستيت كسقطو انه عاصمات كشقيه انه وحبرشده كشقيه انه اداق بوشده كشقيه انه متق انا مامولك يديان كاس الى قبل الى واحد كهوسه او قبت شقاده صار لا ربع واغرتي شقاده كلا او ادي اجيغي سدو متق انا او قرنكا نيكاس واحد واردينايا انه سو ديكتاتور شيب نكون بارمانكا لا ربع is the job of the power. Why? What am I saying? What democracy? Irala. What democracy? Irala. Power cast. Or hakamayna yo. Ir wadna ku dictatorship usangeli. Or fair and free election. Ye doroshoyun haka. Ye mamul haka. Inu galo lagarabo. Hayad de parlamanka. Karanka umisab. Example. Gobala lagasoo dorta. Haliban wayinidi. Akal senada lagasoo state wayinidi. Ayyu bhaay qabaraan isha. What a responsibility ilay consuls guz ka yimidan wa inay matalan oo hadii lagu xad gudbay iraadin no waxa lagu xad gudbay consuls sugi ari aan ka imid mana yeelay wayahay wayahay barwaan ka caawin wa tan ka hadlayna waxaan sina waajibka laga rabo way wa ma sata waxaan sina doctor professor ka sinina raalla adigu raalla adigu ma raalla professor aye حكمكم هذا موقت هذا واحد سكوت تبع كلامه واحد ريمة لبس استماعي لبس استماعي ماشي تاع لبس استماعي واحد كم موقت رجع أما كسمية تجا ما رب أنت أما قايلين أيا وأما ملحوين أيا شو هرو حكمك وريجي أفرتي سنة مرك هذا مستن وريجي واحد كعرر أيا وحوي والحكمك إنه هب كعنك دكتوري إنه قرا أيا كعب سنة نهيلين oo hadhow ay san jirinba doorashooyinkii wixii dhacay iyo kulli inay san dhacay ayaan ka baqayna dadkiina too macnaha loo dadajin waayo dawladdana sida madaxweyne farmaajo sheegay oo meel fagaara ka sheegay wuxuu yiri central government power la rabnaa wi marka taan ka hadlayna een bismillaah raxmaan waxa ay tahay een warku wacad yahay nidaamka federaalka ah Soomaaliya waa loo keenay dawladaha hore u maray ayaa u keenay Soomaaliyana sida odayaashu sheegeen systemkaas waxay u aragtay inuu xal yahay badama systemkii central government iga cadaalad darro badan ka jirtay in federaalku uu yahay political sharing